فاضمه حسبي وداني ما هاتشيلك ما ديره وحسبي لجيلي كرو لكن ابيحي كرو بقول الله اديك كهريبه فاضمه كبحي حسبي كان سو غلى كبحي حسبي وداني وحسبي دونيه مانتا حسبي مانتا هيست حسب الحاكم كي كلميه كي بدلي لها انه نقضوا sida xaqiiqadu tahay in raga oo aan lagu haynin marka ayada ayagoo ficil sameeynaa gacantana kula jira loo gudbiyay laga qaaday gobolka maroodi jeex isla mar ahaantaana la geeyay degmada baki gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani marwo milga maxamed sambolooshi ayaa nasiib darro ku tilmaantay xadhigay sheegtay in lagu la kacay masuuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oo aan ilaa hadda lama garsoorka la horkeenin waxaanay xustay in masuuliyiintaasi aan wax dambi ah ama ficil ah lagu qaban iyagoo gacanta kula jira arkoodna ay guriyahooda hurdeen gudoomiye milgo ayaa sheegtay in masuuliyiintaasi aan loo ogeyn meesha la geeyay balse ay sheegtay inay maqal ku tahay in la geeyay adegmada baki ee gobolka awdal oo masaafada ahaan ka fog hargeysa marka ugu horeysa halkan waxaan ka dirayaa tacsi dhiraanyale ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waankeenii weynaa iskaxdii weynayd ilaahay lahaa oofsaday مرحوم محمد إبراهيم ورسامي هدراوي إلهي نحرستي جناك ورابيو إلهي حباشا وقاعد بيرك ميدا بيرها جنادا سوين أوقي ملايين وقو تعسية دينينا نقو تعسية دينينا وليبا أمد إسلام كميل كستا أي جوكتو وليبا قارهان أمد كو هذا شافك سوماليغا سيقارنا وحان وليبا وقو تعسية دينينا أمد رير سومالي لان وها ما انت الباب وين أوينا قصو حرمي إلهي نيساق نحرستي جناك ورابيو إنو لين هاي waxaynu ognahay waqti dhaweyd mudaharaad inuu wadanka ka dhacay mudaharaadka oo isagoo aanu dhicin rag badan guryahooda lagala baxay la xirxiray waxaa jirtay in la xiray mas'uuliyiin ka mid ah xisbiga wadani mas'uuliyiintaas oo qaar ka mid ah guryahooda hurdeen oo aanay ahayn rag marka iyada ficil gacanta ay ku hayeen lagu qabtay ama ficil ay sameeyeen lagu qabtay mas'uuliyiintaas ay ka mid ahaayeen gudoomiye gobolka maroodi jeex mowlid qaro waxa kamid ahaayo kale xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Yusuf Nuux Yusuf Tadase waxa kamid ahaayo kale Mingiste oo isna ahaa xubin firfircoon oo kamid ah xisbiga wadani waxa kamid ahaa Mujaahid Dugulo iyo rag badan oo kale sida xaqiiqadu tahay in ragga oo aan lagu haynin marka ayada ayagoo ficil sameeynaa gacantana kula jira loo gudbiyay laga qaaday gobolka maroodi jeex isla mar ahaantaana la geeyay degmada Baki oo masaafad dheer u jirta halkii laga kaxeeyay waana nasiib darro weyn ragga waa la xidhaa xadhiguna waa wax dee rageyo laakiin waxa nasiib darro ah ragga la xidhay imaada muddo saddex wiiga xidhan ee aan ilaa hadda wax saxa wax la horkeenay maxkamad aanay jirin wax ay ku xidhan yihiin aanay cid garanaynin meesha ay ku xidhan yihiin maalintii la geeyay wax ka dambeeyay oo laga warhayo ama meel ay ku sugan yihiin waliba ay nagu tahay maqal uun ay nagu tahay in baki la geeyay laakiin wax xaqiiqa aanan ilaa hadda haynin waa nasiib darro aad u weyn weeyaan dhalinyara la xirxiray dhalinyaradu way ka qayb gali karaan mudaharaadka wax u diidayaana ma jirto hadday mudaharaadka ka qayb galaana dee dhibaato ma laha oo aanay markaa iyada iyagoo ficil la sameeyneynin rag badan dhalinyaro badan oo iskuulladoodii ka xidhan baa jira waxaanu leenahay dhalinyarada ha loo soo daayo waxbarashadoodii iyo waalidkoodii laga xidhay inta hadii aan labada qodob kaga baxo oo waliba aad u taakiidinayo ragga ku xidhan baki ee sabab alaaliye sabab ay ku xidhan yihiin aanay jirin in la soo cadeeyo xadhigooda isla mar ahaantaana way gayaane maxkamad la keeno waxay ku xidhan yihiin marka iyada aanu warkeeda helno taasan kaga baxayaa waxa jirtay marwo ka mid ah marwooyinka Soomaaliland magaceedana la yiraahdo Faadimo Saciid Ibraahim horey u ahaan jirtay xilligay xisbiga wadani ka tirsanayd xogayaha arrimaha dibadda xisbiga wadani runtina anagu saaxiib dhow aanu ahayn waxaan la yaabanahay hadallo maalinimadii khamiistii aad uga soo baxbaxayay oo aan la yaabayba iyadoo gubanayso weliba cadhaysan Faadumo ay hadashay anigu Faadumo cadhaba kuma ogeyni waxaa jirtay inay Faadumo tiri xisbiga wadani ayay daba guraya xisbiga wadani wuu jecel yahay Faadumo xisbiga wadani ma aha jeelkii ma dheera wa xisbi la geli karo lagana bixi karo boqolaal adiga ka horeeyayba Faadumo ka baxay xisbigan soo galay ka baxay qofkuna dee choice buu leeyahay saddex xisbi qaran buu wadanku leeyahay ka doontad ku biiri kartaa ka doontad ka bixi kartaa dhibaato ma laha taasi laakiin xisbiga wadani lama arag lamana maqal qof xisbiga ka baxay oo ay ka daba hadlayaan ama cambaareynayaan ama wax ka sheegayaan
adiga hadii la soo dhigay hadal aad horay u tiri sida aad sheegtay waxa tiri 8 sano ka hor hadal aan iriba imi kala soo dhigay istiil ma taqaanid cid hadalka ku hadashay inuu wadeen inuu cid soo dhigtay inuu wadeen yahay kulmiyay yahay u cid yahay shicibka Soomaaliland iyo dhalinyarada media isticmaasho ay tahay wali xaqiiqadeedii ma haysin laakiin isla markiiba waxaad ku shaabadeysay xisbiga wadani adiga waliba aad u caraysan waxaan la yaabanahay oo waxa maskaxdeeda ka yaabiyay ay tahay madaxweynaha waqtiga aad maagaysay wuxuu ahaa Ahmed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynahi madaxweynaha maanta jooga ka horeeyay isla mar ahaantaana madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii horeba ay ahaayeen laba madaxweyne oo ka soo wada baxay xisbiga kulmiye waxa la yaab leh wax aad loola yaabo ay tahay marka hore maagaysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aad lahayd madaxweynku madaxweynu u baahan yahay wadanku waxaan u baahanyahay wadanku sidan aad lahayd iyo maanta ood ka gubanayso faraqa u dhaxeeya de kulay ninka caqliga lagu garanayaa baan u malaynaya sababtaad uga gubanaysana de waynu wada garanaynaa dadkeena aqoonta leh ee caqliga leh faadumoy qadiyadiyaanay ku qaadi ha ka guban hadalkaad horay u tiri haddaad Siilaanyo ku tiri iyo haddaad maanta Muuse ku tiraahdaba waa laba shaqsi oo ka soo wada baxay xisbiga kulmiye xisbiga kulmiyaana istiil jooga halka hadalka haddaan kaga baxo qodobka labaad ee Faadumo ka hadashay wuxuu ahaa xisbiga wadani waxa uu qoray warqad uu ku cambaareeyo ku dacweynayo xildhibaanada xildhibaano jooga UK oo reer UK ah oo u hadlaba tiri qadiyada Soomaaliland waxa la yaab leh xisbiga wadani waa xisbi doonaya maanta xisbiga maanta haysta xisbul xaakimka ee kulmiye kii bedeli lahaa inuu noqdo waxa la yaab leh waxa uu qadiyada Soomaaliland ragga u ololeynaya uu istoob garaynayo warqadaana adigaanu kaa doonaynaa warqada sababta aad ku keentay ee tiri warqada anagu ma baanaan arag wax sheegayna ma aanan maqale waxaan u maleynayaa de waa dacaayadkii horey loo sheegay ee wasiirka arrimaha guduhu uu yiri waxaan hayaa rag Cabdiraxmaan Ciirro uu siiyo mushahar oo jooga xamar tiyo kalun baan anagu u aragnaa tan aad imika warqadan aad adigu soo qaadatay ee tiri warqadaas ayay qoreen talabaad ee kalena waxaa la yaab leh wadanku wuxuu leeyahay madaxweyne wuxuu leeyahay wasiir arrimaha dibadeed dee meesha wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa aad u qaadatay qaar horena waa la sheegayo de wasiirka shaqadiisa ku haystay waxaa la yaab leh wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamed waa wasiir sharaf leh waa wasiir maanta wasiirnimada isaga loo caleema saaray shaqadiisii uu qaban lahaa wasiirka arrimaha dibadda ahayd waxa aad ugu haysataa la yaab leh wax labaad ee kale jira waxa tiri ganacsiyaanu sameeyneynaa Soomaaliland ku soo wadnay horta aad tiraahdida adigu waxaan filayaa waxa tahay wali ooda soo haysataa inaad tahay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga wadani tii ma fahmaya sababaha aad arrimahan u soo qaadato talabaad ee kale tirina waxa weeyaan ganacsiyaanu sameyn lahayn ganacsiyaanu soo wadnay de wasiir ganacsiba wadanku leeyahay xukuumadda kulmiye wasiir ganacsibay leedahay adiga oo aan maanta xukuumadina ahayn xisbigii kulmiyana aan ahayn sababaha aad arrimahan u soo qaadanaysa taana adiga bandhigku u tahay oo ka jawaabi doona labada wasiirba waxaan ku oran lahaa xilkooda iyo shaqadooda inaad u daysaa waa muhiim warqadan aad sheegtayna kolay waanu kaa sugeynaa caddaynteeda annagu xisbiga wadani oo qoray iyo xisbiga wadani oo sii tamidna maanaan arag laakiin waanu u baahanay caddaynteeda iyo hadalka aad soo dhigtay marka Faadumoy kolay maanta la taliya waxaa tahay guurtida ah sidaan warka ku helay inkaysa aad la taliyay guurtida tahay de waxa weeye arrimaha dibadda de guurtida baad la shaqaysaa guurtiduna de waa ragga odayada loo doortay in ay maanta wadanka noqdaan odayadii nabadayn iyo ka shaqayn laa siyaasadba kuma jiraan iyagu iyo waa nabadayn shaqadoodu marka baayac mushtarkan iyo arrimahan dibaha daya aad gashay u daa wasiiradii lahaa adigoo mahadsan waxaan ku leeyahay Faadumoy hashumaankayga gaday ma masaar bay liqday baan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu amsaxayd wararka lantaafka soomaaliga CBA TV Hargeysa.